وتهي كلنتي وعن مركله وعبد الفتاح ابراهيم عاغيره ودي لسعودسين ايا برنامجك وحي لتهي دود جمعها وقلبت وكله اد كلن سوجرتين بي بي سي ده قلبتنا وحنو ايغينا اسمرواغا كتاغن فرتان كودا هادلدا هنانكا دورشوينك سوماليا او واتو مركله باقدي كلن اي اهيد اني اسو يمادان مدخدا فدرالكا يكو مامول غوبليديدا سي لو ترخان بخيو اريمها لخيريره دورشوينك دلكا ارينتو وحي سي عكرنتي markii natiijo la'aan xalay uu ku soo dhamaaday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda midowga musharrixiinta ee mucaaradka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in inta badan lagu heshiiyay qodobadii miiska saarnaa balse qaar ka mid ah dalabaadka musharrixiinta mucaaradka aanay la jaan qaadi karin waa sidoo hadalku u dhigay hanaanka geed socodka ee doorashooyinka dalka wuxuu soo sheegay waliin wadahadalada ay sii socon doonaan hase yeeshee dhankooda madaxda musharrixiinta mucaaradka ayaa fashilka wadahadalada ku yeeday ra'iisul wasaaraha oo waxa ay sheegeen inuu go'aanka ka sugayay cid ka baxsan kulankii ay lahaayeen waa sida ay hadalka u dhigeen hadaba halkay sirta ku qoransan tahay maxaas ka hortaagan madaxda Soomaaliya in ay bal ugu yaraan ka heshiiyaan furitaanka wadahadalada hanaanka doorashooyinka labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya se ma ka gaabiyeen soo fargelinta arinta sidaase ee looga gudbi kara khilaafkan hareeray arrimaha doorashada dalka su'aalahaas iyo kuwa kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa oo ay nagala qayb galayaan xilibaan Ibrahim Isaaq Hero wuxuu ka mid yahay golaha shacabka ee Soomaaliya ee Puntland waxa qadka kaga jira Cabdul Qafar Ilmi Hange wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Ibrahim Farax Bursirid waad wada taqaanaana wuxuu ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhirta sharafta leh ee waan ka mahad celinayna waqtigeena qaaliga ku soo dhawaada barnaamijka marka xigta waxaan ku bilaabayaa xilibaan Ibrahim Isaaq Hero een golaha shacabka ka tirsan tahay xilibaane maxaa hortaagan inuu furmo ugu yaraan shirki madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ugu hadli lahaayeen arrimaha doorashada mimarsha dr waye wa xilibaankii uu ka go'ay khadka waxaan ku wareegayaa markan een Cabdul Qafar Ilmi Hange wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland wasiir maxaa hortaagan in shirki madaxda federaalka iyo kuwa goboleedyada uu furmo ugu yaraan waad mahadsan tahay walaal waxaan salaamayaa marka hore xildhibaanka iyo kasoo qayb khabiirka kala ku jira iyo dhamaan dhageystayaasha dhalbiga dhisida waxay ila tahay waa arrinta doorashada iyo ismaritaan la'aanta iyo faawaa ka taagan waa mid soo jiitamay dadkana inta badan Soomaalidu ay ka dareen yihiin waxa marka kusoo koobi lahaa dadaaladaas oo muddo soo socday caqabada ugu weyn waxa weeye hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha oo runtii aan rabin in maaragtay heshiis laga gaaro ama dalkan doorasho lagu wada kalsoon yahay natiijadana lagu qanacsan yahay ka dhacdo waxaana daliil u ah ilaa iyo labadii sano hadda u dambeysa oo la soo dhaafay waxaa jirtay qaylo dheer iyo dadaallo badan oo lagu daldanayay in lagu heshiiyo hanaanka doorashada dalku aadayo mar walba waxaa diidanaa gaashanka oo dhowr inay ka hadlaan waxa ay ahayd shirkeena ka soo galan diiday madaxweynaha dowladda federaalka shirkii ugu horeeyay darow ka dhacay 2019 bilowgii natiijo la'aanta ku soo ka baxay intii ka dambeysayna madaxweynuhu wuxuu diiday in la isku yimaado oo dadkii dhinacyada ay qosayso oo dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka inay isku yimaadaan shir sanadii inta badan ayay arrintaas taagnayd oo qaadatay in la isku yimaado shirarkii la sameeyay oo pressure ku yimid waqti gaaban oo doorashada ee dhowr bood ka dhimantahay bishii July ayaa ugu horeysay mar la isku yimaaday ayadana heshiisadii hordhaca laga gaaray mar walba natiijadeedii fashil ayaa ka imaanayay dhanka dowladda federaalka ah kii u dambeeyay heshiiskii 13 September Muqdisho lagu gaaray waa la fashiliyay waxaa fashiliyay kulliyadda dowladda federaalka ah waxaa tahay qaabkii loo habraacyadii si ka baal marsan waxaanu in loo soo magacaabay gudiyadii iyo nidaamyadii oo dhan taasna buuq iyo qaylo weyn baa ka yimid markii la yiri laga wada hadlaan haddana dowladda federaalka waxay diideen shir la isku yimaado laakiin wasiir taariikhdaas markaan kasoo gudubno hadda madaxweynaha isaga ku baaqay in shirkan la isugu yimaado idinkaanan iman marka
إذن كيبا ديدن إذن إذن كاجدين إيسو ما ما لتيا ماها أنا وحوية وحي دعاي وحاسو تاريخ الحنكو بشيري أنا مسوكا حيرو كبدو أنا شاها يبدا لغا وقتي يبدا شاكا سبعان ودور شلوه كالسون يعني شير كبدوارو قال إطوان كفور ورولتها عبد الفتاح وحي دعاي وحي عايد يعني واحد سمالي ودن ولا عقلي ديبو ديبو دعوين كسمي وحي لدوالي لصادسي ولول كياني كياني أمن درر غلبي هكا أثمرك وحي عايد كان بوينت وانا عرنت ايتهاي معرفي ان دات كسفي عن معرفي لو هو لشيغو قال إطوان كي توريري ورهدي دوالي في دوالي في دوالي في دوالي في waxay keentay muujisay in doorashada dawladda federaalka ay rabto inay xoogto oo boqto doorashada wasiir doorashada la xoogay doorashada la xoogay waate ilaan doorashada qof iyo cod ma ahan idinka maamuleysaan xilibanadu way qaybsan yihiin maamul goboleed ay tagayaan dawladda federaalka waa dul joogto ama korbe ka ilaalinaysa waxay ku shuban karaan balno sheeg maamulaha harto doorashada ka dhacaysa amniga dawladda federaalka ay saameyn ku leedahay qaabka loo diyaariyo waxa uu qaan ugu tanbeeyay in la cabdo oo la boobo waa la wada ogyahay waana in laga hortagaa si doorashadu si ay u dhasho natiijo lagu wada kalsoon yahay waa in habraacyadeeda iyo prosesskeeda lagu heshiiyo marka meesha marka laga soo tago maamul goboleedyada dawladda mid ma noqon karo mid yacni dawladda federaalka caqabad u rabto u dhacaya taadee noqoto hada doorasho ma aha marka idinka ta qabanaysaan way midda idinka qabanaysaan wasiir waxa noqonaysa mid xor iyo xalaal ee maamul goboleedyada kale ee dawlad gacsaar kale mid ay qabanayaan dawladda ku shubanaysa miya hadalkaaga maya anaga doorasho waa dhici jirtay waa lagu heshiin jiray Puntland waa ka dhici jirtay Soomaaliland kale waa ka dhici jirtay doorashadan waa doorashadii qaranka waa doorashadii Soomaaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna doonaya inay si kulliyad qabaan si isku mid ah oo daah furan oo xor iyo xalaal inay u dhacdo waayo waga dhacayteen in Muqdisho uga dhacdo Baydhabo uga dhacdo Kismaayo uga dhacdo waa kugu soo laabanaya wasiir waxa kaalena waxa weeye waayahay waa kugu soo laabanaya waxaan tagay markan Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid Dittore maxaa koor taagan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadaba in ay ugu yaraan ka heshiiyaan inay wada hadlaan oo ay fariistaan dabcan eedaha uu soo jeeday wasiirka waxaan gudbin lahayn xildhibaanka khadkii baa weli ka go'an oo waa ku soo celin doonaa bal maxaa ka hortaagan caqabadaha hortaagan maxay yihiin bismillaahi raxmaani raxiim sidaa aad u mahadsan tahay adiga iyo wasiir xange iyo martida kale oo iman doonta insha allah xildhibaan Ibraahim Yarow iyo guud ahaan bashacabweynaha Soomaalida dhegeysanaya waan salaamay intaas kadib waxaa nasiib darro ah in 4 sano iyo ku dhawaad bil aan wali dalkii la qabannin aanankii doorasho ama qof cod han noqdo ama doorashadii dadbanayd han noqoto si allaba marka la isku soo wada duubo in qoriisu dhiibkii uu wali mugdi ku jiro xataa ay adag tahay in la taxliiliyo meesha laga yimid fool xumadeeda iyo taariikh xumadeeda iyo meesha loo socdo in huma ku jiro intaas kadib way caddahay wana ka xishoonay wasiir xange in maamulka uu matalo iyo maamulka Kismaayo aanay malaa'ig ahayn waa ogeyn xukuumadda meesha ay u socotay heer ay gaareen inay ku faanaan in wixii xukuumadihii hore ay sameyn jireen un ay sameynayaan oo marka la qabsado ay yiraahdaan kuwii horeba waa sameyn jireen laakiin haddana meesha kama saarayso mas-uuliyaddaas heer qaran ee qof kasta ee Soomaaliya aqligiisa aqlagaada ku ah marka la is dhagooleeyo ay doorasho laba maamul waxa yarnaato ee xukuumad aan la hubin inay doorasho rabtiin kale marka la isku soo wado marka Cabdi Fataax siyaasad xumada hadda taala iyo go'aan xumada iyo tala xumada ay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garoowe dalka oo dhan la hayste ay ka dhigteen ma aha wax ay kalkii dowladnimada iyo amaanada la isu dhiibtay iyo muhiimadda in tusaale qurux badan la noqdaa minnana waafaqsan ama xataa la aqbali karo laakiin Dittore Jubaland iyo Puntland soo xaq uma lahan wixii qaladaad ay arkaan inay cadeeyaan intii doorashada aanay dhicin si looga hortago in ay mar dambe hadlaan arrinta cajiibka leh waxa weeyaan in September 17-deedii laga heshiiyey waxa la leeyahay wixii dhacay in hore loo socdo
in diidadoodii kadib haddana guddi farsamo intay bay dhawaa fariisteen 15-kii bishii la soo dhaafay haddana mar kale ay diidaan ilaa amni darro ay ku tilmaamaan in muqdisho caasimadii aanay kula shirikayn xukuumadda inay adeegsadaan murashaxiin ayaga dantooda ka shaqaynaya xilligii qaarkood madaxweyneyaasha ahaayeenna aan ogolayn in murashax kale uu tale la wadaago ayagu hadda raba inay tale wax ku yeeshaan cabdifatax marka la isku soo wadado waxaa xataa khalad ahayd in dalku maanta oo kale uu soo gaaray in maamul goboleed uu wax yarnaaday leanna laba aqal baa jirta mid hoose oo jamhuuriyadd oo dhan matala iyo aqal sare oo lagu xurmayay in maamulada ay soo xushaan siday rabaan ay usoo gacan kurimis uga soo dhigtaan xilligaana uu matalay laakiin nidaamka soomaaliya ka jira federaal taas baa xaq u siinaysa inay hadlaan oo ay waxay qabaan sheegaan oo ay tahay in la dhegeysto laakiin cabdifatax sheegid iyo in hanaankii guud ee doorashooyinka uu la haysto noqdo laba shaqo laba arrimooda shaqo iskula maaha heer waxaan maraynaa in cibaadaadkii xataa dadka laga mashquuliyo khudba jimcooyinkii looga hadli lahaa jimcahan oo kale leylatu maxraajka lagu bixiyo soomaaliya iyo doorashooyinkeeda wixii la mid ah waxaad moodaa in dhinac markaad ka fiirisidna sayn maroojis uu dhici doono la isku qasban yahay in axadda qasab muqdisho lagu yimaado isniintana qasab heshiis lagu seexo iyadoo si soomaalinima loo wada hadli karay oo wax walba quruxi ku dhanayn jiray marka waxaad moodaa in kaftan siyaasadeed laakiin siyaasad xuma ah weli lagu jiro waayo kugu soo laabanaya dabcan cabdikafaar waa siin doonaa marka hore aan siiyo xildhibaan ibraahim isaaq yarow xildhibaan khadka kaa go-ay waxaan maraynay in wasiir cabdikafaar uu yidhi annaga diyaar baan nahay wax walba oo doorasho ay ku qabsoomi lahayd iyo nidaam waan soo marnay laakiin dowladda federaalka madaxdeedaysan arrinta ka socon weli madaxweynaha marka maadaama adiga aad xildhibaan federaala tahay muqdishona aad joogtid arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd bismillaahi raxmaan raxiim maxamed wasiir cabdikafaar iyo rofesorka ibraahim iyo dhegeystayaasha iyo b b c dhammaantiin waa idin salaamayaa kadib arrinta runtii waa arrin meesha wasiirku ku meereysan hadalka loo dhigayna ma aha waa 26-kii september sanadkii hore heshiis baa la saxeexay oo wax walba ay ku dhan yihiin oo doorasho dadban ah ka duwan ii baarlamaanka ansixiyey oo sharciga uu ku qornaa oo muxuu ahaa muddo badan laga soo shaqaynayay ka duwan taasna waxay ahayd ay ku timid tanaasulaad oo dowladda xaggeeda madaxweynaha uu hogaaminayo ka timid waxaa la qaatay middan dadban oo muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo jeediyeen lagu raacay loo tanaasulay baarlamaanku meel mariyey wax walba marka 15-ka qodob bay ku dhan yihiin sidii doorashada dadban loo maamuli lahaa markii loo dhaqaaqay fulinteedii iyo muxuu ahaa in arrintii la hirgeliyo waqtiga ugu habboon lagu qabto waxaa muxuu ahaa heshiiskii aada moodaa inay ka baxeen dowladihii qaarkood dowlad goboleedyadii puntland iyo jubbaland ay ka baxeen oo ay arrintii ay oo hadda rabaan heshiiskii in dib looga noqdo dowladda federaalka iyo madaxweynaha baarlamaanka dhammaantood waxay go'aansadeen in muxuu ah doorasho la qabto horey loo socdo oo wixii lagu heshiiyey la fuliyo laakiin dhinacii kale ay ka socon weysay taas horta laakiin xildhibaane wasiirka iyo puntland iyo jubbaland waxay ku doodayaan in wax kasta ay soo mareen soo dulqaateen wax walba lagu heshiiyo dhinaca federaalka ay ka socon laayihiin kadibna ay shirar ku baaqayaan waxaa lagu heshiiyey 26-kii september in doorasho dadban la aado baarlamaankaay ka codsadeen inuu meel mariyo baarlamaanka wuu meel mariyey madaxweynaha wuu ogolaaday waxba kuma harin fulintii baa loo gudbay guddiyadii baa la magacaabay puntland iyo jubbaland way ka baaqsadeen way ka daaheen shirarkii ugu dambeeyey oo wixii ay yidhaahdeen ha laga wada hadlo loo ballamayna muxuu ahaa inta jeer madaxweynaha uu sharci iclaamiyey xataa uu go'aansaday in muxuu ahaa uga tago gurigooda garowe uu shir ku qabtay oo iyaga ay ka cudur daarteen mar kale uu xamar ku marti qaaday oo iyaga haddana ay diideen ay ka baaqsadeen oo mar kale guddigii dhinacyada ahaa laysku keenay oo wakiiladooda soo dirsadeen guddigii farsamo bay dhabo ku shiray go'aankii sidii wax loo fulin lahaa iyo waxyaaba lagu kala aragti duwanaa laysku soo dhadhoweeyey oo in la meel mariyo keliya ay dhiman tahay horta waxaas wixii daahay iyaga xaggooda labadaa dowladood bay ka daaheen
وحي مقدشة كدع حلبان رجدا وأوتي دونا لكن وحي مقدشة كدع ما بنتلان يجوب اللهم بعشقه كلها إلا محيود حيس دورة فضل الكريم معرض محا مقدشة كدع وزير كان كجرا خد كان وشي غيبا وهذا سنوى طولا خد كان كاقو أي وزير كان وحولها مظاهرات بكهلا أي وسان يوم حولها عبد الغفار سين هل رشاد شغل كله هاي وكجواب ده عبد الغفار إن خد كان كاقو أي حلبان كمركب وصولا بتاي وهذا مقدشة دود ديسة أي وأنا سنت عجبتا قرت صدق أرد وحام هي مدار قلوبنا إن السيسي عن الله يأتي وهم كان لقى شيئا وحام رخات المدون فعة شيء خطي لخلاصك ما حل ما تدوية ترونس ديسمبر بوها الشيء كانت إن جارنا بوش لان يشب لان إمام الله دو الله وصود إمام الله حظيم كعة دو ربي حضران كعة ابنها كعة ويتكدوا بندلاء بوها فهنا ربعنا حلوان كوغا شوالو أساقنا ويجيو labadii 2019 kii ee Puntland bilowday iyo Jubaland iyo dadka siyaasadda ku jira oo stakeholders ka ah inay dawladda federaalka iyo madaxweynaha farmaajo ka codsadaan ugu nabaaqaan inuu shir galo oo arinta laga wada hadlo laga heshiiyo oo doorashada wadanka aad ay laga heshiiyo madaxweynaha farmaajo waa u diiday in la wada hadlo waxaad u ogtahay tasuurka aad u baarlamaan ku taalana ku qoran dalkan uu ku dhisan yahay wada hadal arrimaha ajiran ee lagu heshiiyo doorashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunyada oo dhan ee xasaasiga ah oo ay tahay si mas'uuliyad ku jirto tasuurka waafaqsan ee dowli ah in loo xaliyo shuraaygu madaxweynuhu aadan cidladiiga jirin shirkii ugu horeeyay aqbalay ayadana heshiiskeeda cidii maaragtay dagaalka riixaysay oo tanaasulaysay oo ka soo shaqaysay waxay ahaayeen madaxda goboleedada ugu horeeya madaxweynaha dan iyo madaxweynaha qorqor madaxweynuhu xataa qayb kama ahayn shirkii waa lagu yeeray qaabkan aan xusuusiyaa raba oo waxa ka ku cadeynaya ka doonaanshaha dadaalka maamul goboleedada ee heerka uu jiro fashilka tayada toban kii dhacay waxa markeena cadeeyay 17 kii September heshiiskii dhacay aan habraacyo lahaa waxa dhameysto xilbaane dhameysta ay wasiir dhameysto tiyadii taas loo soo doortay baa khaldey aan dhameeyo dhameysta waxa la khaldey dadka oo ka mid ah faramu shubalan la yara ka tirsan ayaa ciidamada lagu daadgureeyay oo la gaarnay maamulayna oo idiideen dawladda federaalka maamulka inay wareejiso liban karna buu xadeeyay laska iyo kasuurka iyo qodobka ay waafaqsan tahay in madaxweena farmaajo uu gaar u maamulo dedo Soomaali inta kale kala dawladda ay ka dhacdo shubka Soomaali laan oo doorashada qayb ka ah xubnahaadii lagu heshiin waayay waxaa soo dhana hadana waxa la yiri concession issue ka ha laga wada hadlo oo dawladda ay diiday waxaan u taashay kii doon samareeb oo 74 taabeen aan ka dhimashan taabeen madaxweynaha waxa laga dariyay joog oo wax ku heshiin oo shirka anaa wax ku heshiin si doorashada ku aado xabixin waxaan weydiin oo qof ku dhexday ku aqsaysay inuu baxo waxaan soo haray baydhabo heshiiska anaa qayb ka ahayn gudigaanu dirtanay hadii aan dawladuhu diyaar u ahayn oo aan nasirnayn cidna wax ka tan ma jirto baydhabo markii laga soo laabto shir la isugu imaan lahaa waxaan 17 dhacay mudaharaad kaliya ma ahayn 17 waxa dhacay oo waxay ahayd tasuurjabin waxa la weeraray madaxdii hore waxa laadeysay ciidankii dawladda siyaasad loo adeegsaday waay Cabdi Gafar aan xilibaanka siina marka ay xilibaane wasiir korto waxa uu aqrinayo waxa fiican inuu dadka waqti siiyo wuxuu soo qortayna dib u dhigto qodobka markii la gaaray laga hadlaya maalig wasiir doorashada in laga hadlo oo heshiis laga gaaro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka gaaraan way ka khaldan tahay 2019kii ma ahayn 2018kii baa baydhabo lagu heshiiyey heshiiskana waa dhamaaday heshiis wax walba u dhanyihiin bay ahayd resource sharing haday tahay iyo habka doorashada loo galay oo qof iyo cod ah iyada oo tii la raacayo la fulinayo baa dowladda ku dhaqaaqday waa la soo shaqeeyey waa la soo dhameystiray shariic shuruucdii baa la sameeyey gudigii ismaay oo gudiga madax banaane doorashooyinka qaranka ayaa hawl badan hayay muddo badan kharashaad badan iyo waqti badan geliyay markii hoosha gabagabaynayso oo hoosha dhawdahay baa muxuu ahaa aad tiraahdeen dhinaciina Puntland iyo cidiida la qabto waxaad tiraahdeen waxaan rabnaa doorasho dadban in dib loo laqaadinaha shirkii lagu qabtay xamar uu u tanaasulay wasu tahay tanaasulaad weyn buu sameeyey laakiin xildhibaane halka aan kaa gale xalimeeri soma ahayn cid tiri gudigeedii ma qaban karo doorashadii loogu talagalay waqtigeena ku dhacay ay ka dhex gelin su'aal taagan weeyaan su'aal taagan labada 2018kii laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaa
labada kun iyo labaatankii shuruucda la meel mariyo oo haddana shuruucdii laga laabto oo loo tanaasulo dowlad goboleedyada diidan in muxuu ahaa doorasho toosa la galo oo dadka codka yeeshaan oo ay yihiin Puntland ay ugu horeyso waa la isku yimid waa loo tanaasulay waxaa la qaatay taas horta 2018 bay soo bilaabatay heshiiskii dowladaha iyo dowladda federaalka galeen in la fuliyey markii dhuusamareeb adigaa soo magacdaaday oo shirka isugu tagteen oo dowlad goboleedyadu keligood intay tageen ay ka codsadeen dowladda federaalka inay kala soo qiibtasho oo madaxweynaha ay dalbadeen inuu u yimaado uu u tegay waqtiga la rabay uu u tegay waa lasoo heshiiyey waxbaa lagu soo lasoo meel mariyey markii labaad idinkaa ka baaqsaday oo diiday haddana inaad timaadaan sidii wixii loo dhammaystiro markii saddexaad iyo markii afaraad bay noqotay markii afaraad hadda shirku ugu dambeeyey dhammaystir buu ahaa oo iskaanicin ah wax badana maysan dhinnayn waa daraadiina loo yeelay madaxweynaha wuu tanaasulay shir buu dhuusamareeb ku qabtay waxaana la qabtay shirka kowda bisha la qabtay February saddexda bishan inuu soo xirmay aheyd si ay u hagardaamiyaan bay ka baaqdeen maysan imaanin waqtigii loo qabtay waqtigu shirka xirmi lahaa bay imaadeen waqti bay rabaan inay dilaan daacad kama aha doorasho inay dalka ka dhacdo shiidkii la galay idinka laftigiina linku eedeenaya September in la fuliyo waxay rikaadi walaal soo koblay in la fuliyo daacad kama aha baarlamaanka ayaa u ballansanaa madaxweynaha waxbaa qoranaa wax walba waa lagu ballansanaa briefing in la siiyo waaye waddanka qof keligiis kama taliyo wadatashiga waa la wada leeyahay waqtigii ay ahayd baarlamaanka inuu warbixin siiyo oo usoo laabto ugu yimid markii dambe shir kaley dalbadeen shirkii kale garowa lagu qabtay madaxweynaha ugu qabtay way diideen haddana waayahay dad wax qabtay in iska dhagaan ogaalo ikaari wax yar waxaan rabaa heshiiskii September in la fuliyo aas-aaska isaga waa wax lagu heshiiyey doorashadii dastuurka uu caddeeyey oo ahayd qof iyo cod iyo muxuu ahaa dalka oo dhan inay ka dhacday nimankaana ka cudur daartay oo diiday waa loo tanaasulay laakiin xildhibaane qof iyo cod soomaali inaanay doorasho ka dhici karin qof iyo cod qof walba wuu ogaa marka ma adeer adig weriyaa tahay waa inaan ii kaadi sidaan rabaa waxaan su-aal baan ku weydiiya aniga wax kale kuma weydiin waxaan ku yiri soomaali inaanay doorasho qof iyo cod ka dhici karin waa loogaa soo maa doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartay waana loo diyaariyaxagee ka dhici kartay xagee way diyaariyeen deegaankee ka dhici kartay baarlamaankay hor timid guddoomiyaha guddiga waxay codsatay doorashadii tooska ahaa 13 bilood baan u baahanahay farsamooyinkii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan bay keentay in dalka lagu qabto in la siiyo 13 bilood haddii doorasho dadban ay tahay oo dowlad goboleedyada qaar ay dalbanayaanna inaan ogolaano waxba kama qabno laakiin 6 bilood baan u baahannahay iyadoona farsamadeeda lagu diyaariyo labadayba waa lagu diiday waa sii iyaga ay yidhaahdeen heshiiskii 17 September ha lagu daro guddi dowlad goboleedyada ay soo magacaabayaan waayahay xildhibaane si fiican baa usha waa kugu soo laabanaya marka iyo muxuu ahaa guddi oo heer federaal ha la magacaabo waa lagu raacay waa la sameeyey fulintii bay ka baaqsadeen waayahay muxuu ahaa mudaharaad oo wasiirka cabdikafaar uu isaga ogolayn inuu garowga ka dhaco buu rabaa qalqaalinayaa in nabadgelyada xamar lagu waxyeeleeyo taasna dowladda maysan diidinba waaba laysla ogolaaday in si mudaharaad nabadgelya la qabto waayahay waa kugu soo laabanaya xildhibaane aan siiya wasiirka wasiir haye bs waaya wasiir haye eedas ka jawaab waxa weeye horta xildhibaanku waxaa loo dalaa inuusan xaqiiqada kusoo dhaweyn qof iyo cod ayada kuma hayno xildhibaankuna kama jawaabi karo dowladda madaxweyne farmaajo dhanna kama jawaabi karto indhasarcaa dalkan iyo sheeke aan waaqici ahayn oo laga soo gudbayna hadda waqti badan ma gelin karno arrintu waxaan hadda ka hadlaynaa midda eedda ka jawaab hadda ah eedda xildhibaanka uu leeyahay Puntland waxay abaabulaysaa in mudaharaad muqdisho ka dhaco oo garwayaano u ogoleen eedda ka jawaab waa usoo socdaa cabdisaxaara qodobada mid walbana gaar in yar dul istaago waqtigaan waxaan rabaa inaan caddeeyo oo dadka soomaaliyeed ay makhaati ka ahaayeen heshiiskii 17-kii September doorkii ay Puntland ku lahayd iyo sidaan maaragtay dadaaladii aan gelinay si loo gaaro iyo intii ay qaadatay in madaxweyne farmaajo uu aqbalo in doorasho la gaaro taasa horta ku filan cidda daacadka ah dadkaa markhaati ka furaya waxaa soo haray doorashada waxay Puntland iyo jubbaland doorashadan soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa waxaa diidan oo wax dhammaan musharixiinta xilka madaxweynaha madaxweyne farmaajo ku haya diidan oo shaya meelo kala duwanso waa dadka waxaa rabaa 4 qolo inay doorashada ku heshiiyaan waana ka mid ayagu waxa weye doorashada aan ku heshiino macnaheedu waxa weye natiijadeeda aan ku heshiino waxaan marka rabaa inaan sheego
أنا مظهر أنا قال إنه مظهر أنا قال كان مظهر في مدير الحكومة اللي هو ومشيرته مظاهرات وكم دي هاي أشياء كتيرة ديمقراطية ذات دوينها عالم في الشارع ويدرين كله كموشيان ده تغيير مقدس عليك عمر أحبنان عليك أيوة مظهر هذا شل يفرماشي مظهر هذا ودي ما عبرين حتى الشيخ باشوي دولة وعلى مظهر هذا وزير مركا مركا صوماليا صوماليا دن صوماليا دن وزير مركا مقدس واي وزير وزير يعني هل سؤال بنكو يدينا سؤال بنكو يدينا صوماليا مقدس ميا محانا يدو مظهرات دو قد عنقروي وانا هالتي انا ميسو بارلمان كو حلبان كتمي دي هاي ayaa waxa weeye waxa ku dhaxmilmeen hukoomada waa u imanaya baarlamaanka waa qodob gaar ah ayaynaan arag eed lagu soo jeedinaa ka jawaabtaan rabaa waxaan raayna ku sheegay waxa ku soo koobaya qofka sida doorashada ka hadlayna 17 September heshiiskeedu cid uu ka socon lahayay waxa weeye waa madaxweyne waa dawladda farmaajo waa madaxweynaha hukoomadii shaqo waye eedi wali fursad ba haysataa eedan ninka ugu soo jeeday ka jawaab Muqdisho kaliya Soomaaliya ah oo ah maxaanay garab ugu dhaceen mudaharaadyada lagu soo jeeday farmaajo haday jireen garab mudaharaad ka dhacay arintaas waxba kuma jeeyay garab mudaharaad ka dhacay wali ciidamada waardiyay markii mudaharaadu soo baxaan boolis waarnaayada ka mara amaankooda la sugaa waxay doonaan bay sameeyaan waa hadlaan dadka dareenkooda la dhageystay waa la way dhacday way duuban tahay saxafida tahay waa ashoosa goorma waana ka dhici jireen goorma dhaceen hadda laba bilood ka hor bay ka dhaceen kii u dambeeyay wuxuu ku saabsanaa shilin Soomaaliga iyo Saudi Arabia markii yimid laakiin siyaasada laga hadlayaa wasiir siyaasada ma hayn ilaa hadda meel muqshaan ahayn ay ka dhaceen dabcan baladweynuhu ka dhaceen mid lagu taageeray farmaajo laakiin wuxuu ka dhaceen kaliya mudaharaad u yimaada markii ay dhacdo xaalad maaragtay lagu haysto maamulka meesha ka jira oo tasuur jabin ah ama ay sameeyay maamulka uu sameeyo waxay dadku ka raali ka ahayn garowe waxaan dadku raali ka ahayn oo dowlad sameeyay oo ka dhacay oo mudaharaadyo ma jiraan marka maadaama siyaasada laga hadlayo dadka marka dadka garowe jooga way la dhacsan yihiin federaal kamiya anaga dadka mudaharaada ma dhaxno may su'aashan dhinaca ma ahayn wasiir dhinaca ma ahayn markii mudaharaadku dhacdo way doorkeeda amniga ma qaadataa inta way cabrisaa way runtii aan mudaharaad ugu ma cabriyo laakiin tii hadda dhacday waxay ahayd cabrin kale ma ahayn waxay ahayd askaad loo biibtay madaxweynayaasha xilka ugu horreeyay waxay ahayd ra'iisul wasaarihii saddex sano iyo barka soo maamulayay bad cabdi xarkiisa asagoo calankii lalaya lulaya oo mudaharaadaya oo si nabad ah mudaharaadaya habad mooqaf laga gashay carabaya taasina arkay wasiir oo kugu soo laabanaya marka aan adduunka qarnay kooyilaashada ka dhacday hadii kitaada ii sheegay waa wasiirka xilibanka ku sheegi doono aniga ma ahan waxaan seenay markan Dr. Ibrahim Farax Burse Editore waad aragtaa labadna halka kala joogo in caqabadaha horyaal maxay tahay qabsoomi doorashada iska badhaaf in ay madaxda isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay wax isku raacaan caqabadaha horyaal maxay tahay aad iftaax sina muuqata saaxiibada in hadda dooda galabta igu la jira ay shacabweynaha Soomaalida u muujiyeen waa mindi ku tag waxa muuqata tal xumo waxa muuqata qadiyad xumo waxayna tusaale cad u tahay saddex arrimood fadaranimada hanaankan federaalka ee dalka lagu qasbay aanay Soomaalidu dooranin fursadna aan loo siinayn inay ka wada xaasho nooca hanaan ee dowladnimo ee ku habboon dal nooceena qodobka labaad oo ah in aanay هاي هلو خد كيما كاقوي مي ماش خد كاقوي بالواي هاي دود كل با نو سوتها سي شي قار كامد ريغيساشن ايا راي غودا فيسبوك نو دوبي ان بل ان مود ريغيسن قار كامد ريغيساشن فيسبوك او عودكودا انو سو غودبي ايكم بهدا بي بي سي مغايغو شافي على ورسمي كسو فكر ديبانيا مغالده عدادو حدانا رتيديدا كديبتو دوده جمعه اي كو سابسن اسمريواغا سياسادهد اي كاتاغان اريمها دوراشو رونتي وا وخا دي اد لوغا خوماده وانا نسيب درسو وجهده دلكا سوماليا ان مدحديسو انت ميل قرا ودا فريستان اي غوان قرا ودا غاري وايان وانا نسيب درسو وجهده دلكا سوماليا رونتي وخا سمودا ان اي لوغا او فيدنيان مامولدا بوتلاند اي جوبلاند
ee ku xiray heshiiska tagila isku yaraba shuruudo adag ee aan la qaadi karin waxa kaalinteeda ka gaabiya iyaguna labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waayo dadkan iyo dalkaba ayaga ku metela kuraasta dalka ee Soomaaliya ay ku fadhiyaan kamana aysan hadlin waana ka gaabiyaan arintoodii waxaas looga fadhiyaa arintan inay u istaagaan waxna ay ka qabtaan waad mahadsantiin BBC assalamu alaykum BBC waa jaamac maxamed aadan food oo jooga magaalada caynaba runtii aad iyo aad baan uga xumahay ismarwaaga ka taagan hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya waana ayaan darro weyn inuu markii saddexaad dhibo dhaco shirka uu cilaamiyay madaxweyne farmaajo eeda dib u dhaca shirkaasna waxaa dusha u fidinaya madaxweyne farmaajo oo isagu mar layba aan la imaanayn wax tanaasul ah isagoo doonaya inuu xilka ku sii hayo muddo dheeraysi muran ku salaysan baarlamaanka Soomaaliyana runtii way ka gaabiyeen inay arrintan murugsan gacan soo geliyaan waxaana muhiim ah in khilaafka lagu dhameeyo waanwaan iyo wadahadal waana in la isku tanaasulo waad mahadsanidiin BBC Soomaaliya Fadmi Ibrahim Ismaaciil oo joogta Hargeysan midowga musharrixiinta iyo raisul wasaaraha Rabl maxaa kulankii xalay u dhahay loogu kala kacay midowga musharrixiintu waxay soo jeediyeen dhacdadii 19kii February iyo inay doorashada qayb ka noqdaan maamulkeeda waayo hadaba waxa weeye maxaa gudigii doorashada iyo xalimay yar ee meesha looga saaray haday ciidig wax ka maamulayso waa laga wada hadlaya meel la isku yimaado walaalaha mucaaradka sidaas aan oran lahaa xukuumaduna inay soo dhawaatay mucaaradka soo dhaweysata xaq u yahay midada kale Xasan Sheekh Maxamuud lix bilood baa loogu daray Kambaala akoodna hal sanad waxa loogu kordhiyay Shariif Sheekh Axmed maxaa diiday maanta farmaajo in wax loogu kordhiyo si ay dalka iyo dadka doorasho la jecel yahay oo wanaagsan ay uga dhacdo mid kale dadka mucaaradka hadaatiin waxa la idinku xamanayaa Kenya iyo Imaaraadka arinta noocaas ah maxaa ka jira xukuumadda waxa lagu xamanayaa inay iyadu madaxaday keenayso arintaana maxaa ka jira walaaluhu inay wax isla meel dhigaan ay doorasho qabsadaan baa wanaagsan salaam aleekum assalamu alaykum bbc maxamed ibraahin oo jooga muqdisho runtii talo waa lagu tanaadaa dalkan in dadkan hal badbaadiyo arinta la isku haysta ee gobolka gedo arinta gobolada waqooyi iyo midka gobolka banaadirba in si wada jira looga fiirsado dalka in dadka hal badbaadiyo dalku wuxuu u baahan yahay doorasho oo la isku raacsan yahay oo wada ogol ah taasna maslahad caama ku jirta madaxda maamul goboleedyada aysan fiirsan maslahadooda qaaska waa inay fiiriyaan maslahad caam ah waata waxaan qaar ka mid ah dhageystayaashina Facebook oo codkooda inoo soo duubay Dr. Ibrahim Faarax Bursiid khadka ka go'ayay oo hadlaya dabcan dhageystayaasha laftigooda kala qaybsan oo midba dhinac taageeray inkastoo qaar talooyin wanaagsan soo jeedinay jiraan marka hadalkaagii baa wadaa caqabadaha horyaal aad istaxmaad sanad intaan caqabadaha u gudbin waxa meesha ka socda mindi ku tag mar kale meel kale waqti ka go'ay oo kugu soo laaban doona aan siiyo xiliban Ibrahim Isaaq xiliban golaha shacabka ka tirsan tahay dhageystayaashina way ka dhawaajiyeen in golaha shacabka iyo kan sanadkaba aanay hawshoodii qabsan maxaa fadhiidin ka dhigay golaha baarlamaanka tiisa ana wanku hormaraya maadaama adiga ku bilowday inkastoo arintii oo meeshii taagan tahay wasiirku ka hadlay baarlamaanka kaalintiisu uu qaatay shaqo fiican buu soo qabtay shuruucdii buu ansixiyay doorashada uu gali lahaa iyadoo oo weliba tii muxuu ahaa madaxweynaha iyo xukuumadda ay wadeen aysan ahayn oo mid ka duwan ay tahay madaxweynuhuna waa la qaatay waa la soo dhawaaday kadib muxuu ahaa dowlad goboleedyada markay cudur daarteen oo yiraahdeen mid dadan baan rabnaa oo ay keeneen heshiiskii 19 September haddana baarlamaanka waa meel mariyey arrinta gaabka iyo muxuu ahaa waxaa laga baqayana uu ka hadlay 15 qodob buu ka kooban yahay qodob ka mid ahna sheegaya in muxuu ahaa dowladda ilaa doorasho la gaaro oo arrinta lagu guuleysto in muxuu ahaa howlaha sidoodii ay yihiin oo wax dhibaato jirin umadda Soomaaliyeed horta taas oo ugu bishaareynaya dhib ma jiro laakiin xilibaan dadba waxay ku doodayaan laakiin xilibaan dadba waxay looga baahdo waata laakiin dadba waxay ku doodayaan in xilibanada ay labada dhinac la kala safteen halkii ay halka dadka iyo dalka raadin lahaayeen waa jirta xilibano muxuu ahaa tira ah oo kooban oo muxuu ahaa maalin walba meelaha taagan oo xulooyinka midowga musharaxiinta la taagan laakiin hadba qofka fikirkiisa waaye baarlamaanka dad badan bay ka kooban yihiin dhinaca kaleba waxaan ku eedeynaa inay yartihiin oo idinkay ka badan yihiin marka waa un eediba wali socota Soomaaliya markii hoolka la joogaa taas cadaan doonta ilaahay du yiraahdo
شروع اللي كيني يتدلو أن سحيني وادو جيدا انتي مركاسي فكر كسكر هذا ومبا تلالا سنبا لهو دواقع يا بارلمان كالي فكر متاكنا وانا ديار ونشغينا يا إلا بارلمان كالي لدورتنا أول دارين شغلي سي وو ديار وحي لوغا باهدو أنا كقدب أرهنتان وزيركو كهدلي ودادك غاركيزنا يكو كالغيبتين هين ورهو أدلو دينا لفهم سنين هورت حمر واحا كجرو حقيقة سيدها إنا نزين شغان روا حير هورت واحا ماشا لقوضو oo mudaharaad la leeyahay oo nimanka siyaasiinta saaxiibada ay ku dhigan yihiin ay reexayaan horta waxaan rabaa in la ogaado umada Soomaaliyeed ay ogaato inay tahay ahayn mudaharaad nabad ah oo xasilooni lagu doonayo oo ra'yi lagu cabirayo inay tahay nimanka ra'yigoodu waa cad yahay een way sheegeen maalin walba shir jiraa ay qabtaan waa la og yahay maxaad ku cadeynaysaa midaas xilligan waan ku cadeynayaa iyada oo ay jirto khatar amni oo argagixisada al-shabaab ay wadaan oo la og yahay muxuu ah digniinaha halista ay jiray la og yahay oo muxuu ah ciidamada feejignaan ay ku jiraan qarax iyo wax daran ee muxuu ah umada la damacsan yahay in la dhameeyo oo loo taagan yahay horti in dadkii intii la isugu yeero la yiraado naftiina waxba naga magalin dantayna siyaasadeed u soo baxa horta waa mudaharaadka ay uusan nabad ahayn horta taas waa laakiin taas marmarsiyo ma xilibaan cudurka coronavirus cudurka coronavirus oo halis ba'an ku haya hadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo ogolaanayeen in dadka la isku soo dhaweeyo oo jirto waxba igama gelin haddana ii soo baxa taas lafteeda inaysan ahayn arin wanaagsan waa mid labaad qodobka kale waxa waaye waa hubaysan yihiin raggan waxa waaye waxay rabaan ciidamada dawladda aan ahayn oo maleeshiyaar ah oo hubaysan in muxuu ahaa bar kontrooladii ciidamada ay amniga ka ilaalinayeen ciidamada qaranka ay fadhiyeen inay iyaga la wareegaan oo ay halkaas amni darro ka sameeyaan gawaaridii ay wataan oo muxuu ahaa dad mudaharaadayaal way ay leeyihiin ay ka soo buuxiyeen xataa ma ogolayn in la baaro waad ogtahay xaqiiqadaasna waad haysaa waxa weeye ah mudaharaadkaas ma aha mudaharaad filmi ah waa mudaharaad dana laga leeyahay oo dalal shisheeye oo Soomaaliya nabadeeda aan doonayn laakiin xilibaan xilibaan midaas BBC muuga waa tahay midaas BBC muuga marka qodobadaas aad tirisay oo dhan ma waxaa lagu su'aashan ku diyo xilibaan arinta Soomaaliya iyowaan waxaas qodobadaas aad soo tirisay oo la qabo waayay ra'yi caamka in lagu bedelo waxaan ka digayaa oo talinaya siyaasiyintana aan kula talinayo walaalaya shacabka Soomaaliyeedna aan ku buraarijinayaa in arinta aysan ahayn arin Soomaali leedahay arin nabad lagu doonayo in aysan ahayn dawladda Soomaaliya iyo jiritaanka iyo xuquuqdeena iyo shacabkeena lagu la dagaalamayo inay tahay jiritaanka marka dad gaar ah ilaaliyo ileen qodobada sheegayso dhanka ma qalacsana dadka muqdisho doonaya inay ku mudaharaadaan dagayso hadaa rabti inaa mudaharaado mudaharaadka shuruuc buu leeyahay dastuurku ku qoran yahay nidaamku ku qoran yahay waa loo ogol yahay waa tiray wasaaraha iyo xukuumadii wasiirka amniga uu ka mid yahay ay ogolaadeen in muxuu ahaa mudaharaadkii la qabanqaabiyaan la ilaaliyo lala qabto waxay rabaan wax aan dawladda shaqo ku lahayn laakiin xilbaan marna waxaad leedahay amaan muqdisho ma ahan cudur COVID-19 baa jira waa la ogol yahay shuruud marna waa celinaysa arin aadi aad runtii looga argagaxo waayay arin walaalahay way ka baxsantahay arintan banaanka ah waay laakiin marka magaalooyinka kale ee ka dhacayaan mudaharaadyada lagu taageerayo federaalka waa sax magaalooyinka kale may ka sameeyaan laakiin kuwa lagu taageeraya dhacay lama joojinayn marka kuwa dawladda ka soo horjeedayna waa la joojinayaa oo dhibaato keenay amaan iyo dhibaato caafimaad kuwa kale waa diyaarnaa argagax leh soo korortay oo muxuu ahaa dhibaatada amniga iyo COVID-19 ay yimaadeen oo talaabooyinkii ku haboonaa ee caafimaadka dhakhaatiirta ay ku taliyeen la qaadayay miya mudaharaad dawladda lagu taageeray ka dhacay mudaharaad ka dhacay beledweyne waxaana ka dambeysay 19kii bishii Febraayo waa runtii wasiirkan iyo taas u fahmo waa xilibaan ku soo laabanay aan siiyo waa Cabdiqafaar baa siinaya bursiliida u soo iman doona wasiir Cabdiqafaar asalaamaasantahay horta marka hore waxaan rabaa inaan ka bilaabo dadkii say u sheegeen hal arin oo clarification aan ku sameeyo kala cadeeyo dawladdii Xasan Sheekh lixdi bilood ay ku dartay waxa keenay waa cadeeyo aan la og yahay waana qoran tahay heshiis siyaasadeed oo maamulada dalka ka jira iyo dawladdii federaalka ay daareen oo doorashada ka gaareen baa socday sidaas uu lixdi bilood ku sii joogay
سنبال عکور نو تو اهل سنو و دکی سیاسیان تیک هر دکی اکویشیان و هر مبلغشی و دکه دارش بودیست نکرده علی حقیقی. حالا که او حاوی حرفان و چه آشن حرفان و ویدیو ای تنام دو انتخابان تو حاوی فرمات شد یه دولت دو هدایی و حالی کبول در هیستای این ایشی سیاسیت گرفتی این کار میکنی که دمانی. و حالی کبول در هیستای کی و شیعه ون نامو تو تهانه قاضی. و حالی کبول در هیستای امیر مقدس ده هد و کار لیبا هر که دنی سخت. و حرفان و ویدیو هد و مرکو وقتی رهلا و یکش و حلبان کو محمد حوینا هد فردی و کفردی و شرعی. لو هذا ملحوين وشال المركب الدور في ذاته وغد وناري كم السوشي كبوافق تنام دام يدورش وكل يوم تصور بود كلها يكون الجارة هذول حلبان أكو تواصل بعرفه يسال كيف أنا رود بيا والله كوكاه الحلبان كوا دورش هذا وحنا البرلمان كا برلمان كان والعبد هاي تاريخنا وايد فرصة والحلبان كم بدي هاي إن الحكومة تكون من المين وحنا مخاتكع شروع على شرق جبال مثلا سحيان وحنا مخاتكع سيدي قدام بيت غسيل قدام بيت سيد على رئيس الوزراء حكومة سيدي لوري ده شرع ده راعي وحام خاتك خدير جودي على جلس قرصار في شرعية لسومري وحام خاتك أو تسوق كتور شيء ده مركي رئيس الوزراء حلك على قاضي رئيس الوزراء بعدين كي أنا إن أود اللي جيشنا وعن تسوق هو في سنين لسي حكومة من هذا حكي أي كان هلا عيسير تذكر شغله كتير تنتا شروع عن سنين لسي برمان تقول بدناي برمان كعقبلي فهارون في بقاعدين مدن وواحد صار عشان كودروري وديري أو العوض إنك تصور بوليا يعني أغلى كسرة كم تيران؟ قط برمان كان جبان مخاطر وزير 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 تدبا وزير تدبا حكوا إلينا يعني أن إيكادي وكجواب دنت إبراهيم اللي بعده وكجواب دنت إيكادي وزير تدبا حكوا إلينا يعني تدبا حكوا إلينا يعني إن أتسوق السن إلى وقت وكذا عيو ودبعت هذا الأدوين مرة لا مركي شيء الجار شروع سواسو صار السن كدي من مركي الجارينا هذا ذي وسيلة رمي قط برمان كأسرع وصل يعني هايد إلى علينا إسا بعدين وحلين أثر أوداد أوداد شرعة شنكة أوداد الحساب إنك الدولة دي كرتوكتين تل أوداد الميتانية يوحلا ملا أوداد أي جبان ما شرول كائن أي جبان بعنا تاسع عدين واحد لبنان وحكله كوش هاي قد برلمان كمعارك وواحد كدي دي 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 ترى كابن أم مشرحين تل تاجم بكوش هاي ترى كابن اللي سناهين وابنهاي ترى بدن وهي وأنا كرده دي بي مركي توار تواري قدامي برلمان كا مركي لطوري بعنا قدام بيتي هاي بدي برلمان كي يعلن كيسي ندعمي كيسي إنه شروع الوضع لكن وزير مرة وحلا هذا هاي اللي بعنا ذا حد الجراء وحي تاريخ ذا كوك قالين إن الدولة ده كم المال مرة وحلا هذا هاي مكه بنوي بدينه مركا دين عه مر واحد تريح اللي بعنا ذا وحكم المين حكومة ده هذا جرتة مرنا حلا ذا هاي اللي بعنا ذا ويجران ونظام ك إلى لنا يدستور ك مر ك كباب هذا مر واحد ذا هاي اللي بعنا ذا حكم المين عمرنا لنا وبيان كبرلمان كله كبرلمان كرول جولي هاي وياي كرول كيسنا وحاسنا كلها يا أشوف جامين وكجوا سؤال شاس أنت وياي وكجوا بتي برسلي ده سينا يا خلك الله بنا كوسول لبنان لبنان وانك جواب ده لبنان وزير وكوسول لبنان وكوسول لبنان وكوسول لبنان وكسينا هاي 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 مظاهرات هاي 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 مظاهرات هاي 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 وحين كوفش المين حمر أمي جدا نفشلا وحين ما أنت المعارات مش حرة إنه وغد عكره وملح بنان وده طرنا وعجل بدرين كذا يمشين كرتوا دول في نادينا على السودان غفكي دعاء غفكي بروبلم سو وحيد بعثي شقاقة كان أنا جعان تغبتان بهاي أنت هذا برلمان كل وحيد العركي سجالي تبان كي سوبر وري وحين عايد ويرا waata hore u sheegtay intaas waata waa ku soo laabadoona xilibaan oo ku siin doona adigana bursiliid aan siiyay markaa bursiliid oo ku siinay oo ku soo laabanaya ee corona virus ka martamartiyaha ah oo cidal buuxa ayna waxaan aanu arkaar waa martamartiyaha waa waa ku soo laabanaya واي هو كوسو لابانا اللي بدينا برشيد السيء دكتور واي وكوسو لابانا شروطه يعني عندي لون كنترول له يعني الشروط هذا حكمة سماه إني عندك سوي ما إلا كلفوا قاعد سماه وزير
way waa ku soo laabanay dr ibraah way way ku soo laabanay dhimaa way way ku soo laabanay way ku soo laabanay idinkoo maadsan aan si dr ibraah faarax bursid waa waa ku siin doona waxaan siinayaa ninkii la yiraahdo bursid dr een kulli dadka ka go'ay sida muuqata oo aanay hatta soo ogolaanin inay jawaab dhahistaan waa sawir sax ah oo haykalka dowladnimo aan hadda beeh dowladnimo ka aragnay aan hubno inaan sii hiigsano aad moodid inaanu jirin qof Soomaaliya oo dunle oo macno leh oo loo soo istaago oo xataa ku baraarugsan og ama xataa ehel u ah waa nasiib darooyinkana haysta federaalka wuxuu keenay weyaan inaan dib u heshiisiin aanay dalka ka dhicin in dadku aanay naxariis iyo isu tanasul iyo aragti fogaan iyo midnan aanay u lahayn in la isla daadihiyo ilaa lagu simo nooca doorashaan u bixi karno iyo nooca doorashada yaa eed idkale hadda muhiimad sidaasa ma sii ah waxaa muhiima in la wada shaqeeyo iskaashi la sameeyo si istraatiiji aana loo fakaro markaad fiiris marka cabdi fataax waxaana suwinsanahay in xildhibaan ibraahim iyo wasiir xaangaba iga qanci doonaan waxaa maanta oo kale loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Roble uu helo idan buuxa asagoo ka shidaal qaadanaya qawaaniinta dalka u egsan shareecadeenni quruxda badnayd ee diinta islaamka iyo dhaqankiisu banaaya shareecada ka soo jeeday iyo in maamulka Kismaayo maamulka Garow waxay si qadiyar le markaan u fakaraan wixii horey siyaasadeyntiina xagga iska dhigaan in dadka Soomaalida ay dowladnimadooda duco ku kabaan oo aan la isku fiirsanin koronaha yimid Soomaaliya hadda caabuqa korone hadda yimid waa nooc cusba ee koonfurta Afrika ee Ingiriiska kasoo tallaabay diyaaradaha caalamiga ah ee ama Yurub nagu yimaada ama Amisom cuntooyinka u keena iyo saanadaha kale ay noo keeneen in mudaharaadsida inuu hubaysnaareen muhim maahamin xukuumad ilaa maamul goboleed ilaa murashaciin bulsho rayid qof kasta oo Soomaaliya maanta loo baahanya in si qadiyad leh loo fakro maxaa kamid a fursadaha furan maxaa kamid a waxaan u baahanahay ra-iisul wasaaraha inuu inan buuxa helo cid kasta la fariisan karo waxaan u baahanahay in Kismaayo iyo Garow ay si saani u fakaraan waxaan u baahanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu duceeyo xukuumadda inay ka go'naato mar haddii maanta la marayo bishii saddexaad shanteedii oo sideedii Febraayo lasoo dhaafay in daahan farsamo ay noogu bedelaan daah farsamo la taaban karo oo geedi socod uu jiro doorashooyinka loo sameynay oo mindi midi ku taagtaan ay dhammaato taariikhdan aysan la dabrin oo aan dib wax loo fiirin wayha kugu soo laaban doonaa iyo Axmed Madowba wax badan la yaalaan iyo ra-iisul wasaare Roble wayahay aan siiyo dr ibraahim isaaq yarow xildhibaan marka hore hal daqiiqo kaga jawaab su-aashii uu ku weydiiyey wasiir xaange hal daqiiqo horta wasiirka waxaad moodaa in ha ku laaban su-aashii uu ka jawaab baarlamaanka haku u shaqeeyo iyo maxaa la dhahayay hay-adaha dowladda rajarkoodii iyo qaabkoodii iyo nidaamka dastuurka aan u jidaynayo iyo habka waxyar inay ka yihiin marka ina waxaan rabaa maadaama aan ku dhex jiro inaan u toosiyo meesha waxaa jira dastuur baa jira dastuur ay ku dhisan tahay dowladda nidaam ay ku dhisan tahay baarlamaankana shuruucdu sameeyana muxuu ahaa hay-adaha fulinta ayaa ku howlgala kaasaa lagu shaqeeyaa wax dhibaata horta meeshan kama jiraan su-aashiisa jawaabteeda waxaa ku filan oo uu kaga hadlay xilhaynta iyo muxuu ahaa arrimahan uu kaga hadlay waxaa ku filan heshiiskii iyaga ay qeyb ka ahaayeen lix iyo labaatanka Seteembar oo la keenay baarlamaanka loo keenay oo la ansixiyey meel maray dhaqangelintiisa qeybaha doorashada ay u harsan tahay waxa waaye si cad bay ugu qoran tahay iyadoo dastuurka la ahaayo hay-adaha dowladda waqtigii baa naga gabagabaa oo ka kooban halkii daqan baarlamaanka iyo muxuu ahaa hay-adda fulinta oo madaxweynaha heer hoosteeji uu yahay ra-iisalahan uu yahay madaxa xukuumadda uu yahay iyo garsoorka in hay-adaha oo dhan muxuu ahaa awooddoodii ay sidoodii tahay ilaa la dhaariyo muxuu ahaa xubnihii bedeli lahaa oo doorasho ku yimaada waay xildhibaan waa sharaxday middaas waa sharaxday marka xalka maxuu kula tahay sodon ilbiriqsi xalka maxuu kula yahay waqtigu uu dhamaaday xildhibaan sodon ilbiriqsi waa haysataa maxaa xalka maxuu kula yahay xalka waxa waaye waxaa loo balansan yahay hadda ugu dambeyn heshiiskiisi ugu fulo Seteembar lagu mitido la dhaqan geliyo doorashada la qabto waaye wixii dhiman oo wadatashiga ahay oo guddiga doorashada guddigii muxuu ahaa dowladda federaalka dowladda xubnaha ka ah faydhabo kusoo dhaweeyey
وزير halku waxa weeye in ay xukuumadu madaxweena farmaajo inuu aqbalo oo qoro degree oo awooda ku wareejinayo sidii waxa ka sheekh maxamuud sameeyay 2016 waxa hadda hadheer la soo awood furto oo madaxweynimo male waxa weeye qodobadii hore loo qoray oo soo jeedeen dowladda marka uu qoray wasiir markuu farmaajo qoray degreegana waa madaxweynihii dalka markuu san qorayna ma ahan miya may waxa weynaad ma waxa way rabaa awoodigu haddii wali isticmaalaya waana saxdaxda waxa inna joogsa meesha waqtigii baa nagu saxayn waqtigii baa nagu sameeyay waqtigii baa nagu sameeyay aan siyo dr ibraahim faarax mursaliid dittore way dittore 20 ilbiriqsi halka maxuu kula muuqda bina abdisa halka wuxuu ku jira inaan isla fahanno waxa naga halaabaya mustaqbalkeena ah waxay ka halaabayaan jiilasha dambe waxaan u baahanahay inaan isla fahanno waxa halayna inay yihiin dad aan xataa ogeyn ku baraarugsanayn ehelno ahayn halka wuxuu ku jiraa inaan intaas ku baraarugno boqol sano oo hadda kadib ah midkeen ma noolaanaya dadka nool maxaan uga tegeynaa haddii ilaahay uu dilo ogolaado waa tahay madaxda laga sugayo inay su-aashaas ka jawaabaan wuxuu ahaa dr ibraahim faarax bursaliid oo ka falooda arrimaha siyaasadda caalamka iyo soomaaliyaba waxaa kaloo khadka telefoonka ku jiray cabdiqafaar cilmi xaange wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka puntland iyo weliba xildhibaan ibraahim isaaq yaro oo ka tirsan golaha shacabka ee soomaaliya aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaal idaacaddii dooda jimcaha ayaan intaa kusoo gabagabeyn